Bruno Fernandes waxa uu ka sameeyay diyaarad dhaxdeeda waxay ahayd waxyaabo cajiib ah oo aad loogu amaanay kabtanka Manchester United. Kaliya ma ahayn in garoonka dhexdiisa uu ku caawiyo ciyaartoyda saaxiibadiisa, markan diyaarad dhaxdeeda ayuu ka sameeyay go'aan geesinimo leh oo ku badbaadiyay qof rakaab ah xaalada caafimaad degdeg ah soo wajahday. Xidig khadka dhex Manchester iyo ku jira waajibaadka caalamiga ah isagoo la joogo xulka Portugal isagoo soo diyaarinaya ciyaarta Nations League oo la ciyaaray Poland taas ka dhici doonta Portugal maalinta Jimcaha. Fernandes iyo saaxiibkiis Diego Dalot ay diyaarad ugu duulay Manchester ku sii jeeday Lisbon. Rakaab kale ayaa markaa xanuunsaday wuxuuna muuqday inuu miir beelay kahor intuusan Fernandes u gurmanin. Susanna Lawson oo iyaduna rakaab kala socotay iyadoo ku sii jeeday shir ganacsi oo ka dhacay halkaa ayaa tiri Bruno wuxuu aaday suuliga diyaaradda intii lagu guda jiro duulimaadka. Waxaan si lama filaan ah u maqalnay qaylo gargaar taa oo dadkii ag joogay ay ku jeesteen dhanka suuliga, annagana waxaan fadhinay dhinaca dambe. Bruno wuxuu hayay nin u muuqday inuu miir daboolmay, ma garanay inuu miir beelay in kale. Qof kale ayaa arkay ninkan oo dhinac maraya isagoo u muuqda mid aan caafimaad qabin. Shaqaalaha diyaaradda ayaa u cararay suuliga si ay u caawiyaan. Kursi banaan ayaa ku yaala dhabarka ka Bruno ka caawiyay ninkii inuu ku fariisto. Wuxuu la joogay suuliga uu hubinayay inuu fiican yahay. Waxay qaadatay qiyaastii 5 ilaa 10 daqiiqo kadibna wuxuu ku noqday kursigiisa isagoo aan wax dhugashaa lahayn. Ma doonayn wax taxaddar gaar ah inuu isagu sameeyo. Markii xaaladii degdeg ahayd la xaliyay, Lawson ayaa weydiisatay in sawir la gasho Fernandes. Wuxuu qof iska caadi ah ee u sheegtay business cloud haddii aadan aqoon lahayn isaga aan lahayn inuu qof caan yahay. Waan kala labaynay inaan sawir la galno isaga soo wala xiriir dabeecadiisa isxakameynta leh. Xitaa hal mar muusan soo hadal qaadin. Manchester United ayaa noqotay waxa Bruno Fernandes ka dhex sameeyay diyaarad u socotay Lisbon. Waxaa lagu tilmaamay go'aan geesinimo leh iyo badbaadin aad u wanaagsan uu sameeyay hogaamiyaha kooxda Manchester United. Dhinaca kale Toni Kroos ayaa ku dhawaaday ku biirada Manchester United 2014. Moyes oo loo xushay inuu buuxiyo booska Sir Ferguson oo Trafford ayaa cadaadis u fuulay sabir xiriir natiijooyin liita waxaana ugu dambeyn laga helay shaqada kadib 10 bilood uu xilka hayay. Korintaan la ciyaaray Moyes wuxuu si firfircoon ugu jiray raadinta xoojinta kooxdiisa wuxuuna wada hadal la galay Kroos si uu soo wareejiyo ama uga soo qaato Bayern. Xilliga Kroos oo markaas ahaa 40 sano jir wuxuu diyaar u ahaa inuu ku biiro Premier League koosoo xaar David Moyes. Arrimuhu si weyn ay isku bedeleen markii Moyes la ceyriyay xilli wada hadallada ay socdeen. Waraysi uu siiyay Sports, Kroos wuxuu shaaca ka qaaday sida ugu fashilmay qorshihiisa Manchester 2014 kahor intaan ku biirin Real. Franchise la gaaray Manchester United taa waxay noqon lahayd in uu wareego United, laakiin kadib waxay ceyriyeen David Moyes oo wali ku wada hadlaynay sariirteeda Munich. Waxaan keensaday Louis van Gaal markaa ay labadeennaba iska diidnay kooxda. Kroos xilligaa waxa uu aad u yahay Manchester United ayuu ku tilmaamay inay ceyriyeen macalinkoodii xilligaasi heshiiska ay wada galeen.